السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى يا مهلا بفضله ومنه وإحسانه وقال شيء سمارك أقول لنا نو قال هذا مارك فهم كان نجت مارتي نو قال هذا مارتي أنا وقت كان ولا نو مارتي ودت بنا وسحب بدنا وحقوا لها إيدنتين إلهي أودي مارتي يكون إنتين أنا كان مارتي إلهي الله شيء وقال شيء أنكون الله maanta mar kasta maaragtay inaan ka hadalno dad dhintay oo nolol iyo meel walba ka haray oo si kasta loo dhibaateeyey oo been looga sheekeeyo in maaragtay aan maslaxadooda ka hadalno. Waxaan rabaa haddii ka warrama durwa iyo libaax haddii ay dhahaan waxaan hanti ka goobaynaa hanti ayaan waxaan ka goobaynaa ugaar oo dameer farow iyo waxaan hanti dhow hanti celis waxaan ku samaynaynaa dameer farow iyo haddii ilaahay ku roon yahay iyo cawl iyo haddii la yidhahdo ka waram haddii dhurwa iyo libax ay yidhaahdaan dameer farow iyo cawl ayaan hanti ka soo qaadaynaa. Hantida Soomaaliyeed ee la goobayo ee farmaajo uu dadku ku maaweelinayo deka dambarbeere kuma jirto, ereboorka Hargeysa kuma jiro, dekedda Boosaaso kuma jirto, eroborada Puntland kuma jiraan, dekedda Kismaayo kuma jirto, eroborada Kismaayo kuma jiraan. Hantidii loo iibiyey Morgan ee gaalkacyo dhanka majeerteenka ay degaan ee Kismaayo lagu weeraray 1988 kuma jirto. Hantida maaragtay dhulkii Kismaayo ku yaallee dowladdu kuma jirto. Guryihii buulaxa ku yaallee guryihii luuq ku yaallee kuma jirto. Dhulkii dowladda Baardheer ku yaallee kuma jiro. Hantida la goobayo Ballidogle kuma jirto. Xeradii ciidanka aeronautikada Soomaaliyeed Ballidogle aeronautiku, ciidanka kumandoosta Soomaaliyeed Ballidogle, xerada Balow ciidanka difaaca cirka Soomaaliyeed kulli maanta Mareykanka degan xalane, xerada tababarka dhalinyarada gurmadka Soomaaliyeed xalane amisoma degan, kalluunka toonnaha Soomaaliyeed shiinaysa degan farmajasi, hantida kaweyn kalluunka toonnaha Soomaaliyeed ee Muqdisho maanta laga goobayo reer Muqdisho ma garateen? Doqonta maalin kasta waa la weeraraa si ay u jilicdo, maalin kasta waa la hantidaa si ay isu dhiibto. Sidaa awgeed waxaan leeyahay hanti dhowrka farmaajo iyo kayre ay reer Muqdisho ka sheegayaan tolow muhurmuud ba canshuurta dadka hawiya laga qaaday ee Muqdisho, canshuurta dadka hawiya ee Muqdisho laga qaaday xisaab celin ma leh, hanti dhowr ma leh, meel looga dacwoodo ma leh, cid qaadata lama yaqaano, cidna looma xisaabo. Waa hantida dadka reer Muqdisho laga qaado, hantida dekedda Muqdisho laga qaado xisaab celin ma leh, dadka reer Muqdisho hawiya hantida laga qaado xisaab celin ma leh, dadka reer Muqdisho canshuurta laga qaado hanti dhowr ma leh, dadka reer Muqdisho dhiiggooda hanti dhowr ma leh, dhimashada dadka reer Muqdisho hanti dhowr ma leh, sharafka dadka reer Muqdisho hanti dhowr ma leh, xisbiyada dadka reer Muqdisho hanti dhowr ma leh, qof kastoo hawiya u dhashay hanti dhowr ma leh, dhiig dhowr ma leh, sharaf dhowr ma leh, karaamo dhowr ma leh, xurnimo ma leh, matalaad ma leh, maqaam ma leh. Inna lillahi wa inna ilaihi raajiun. Sidaa awgeed haddii dhurwaa iyo libaax ay dhahaan waxaan hanti ka rabnaa oon xisaabinaynaa oo xuquuqu ku maqan tahay dameer farow iyo lo'gisi iyo cawl iyo sagaaro ayaa waxaa ku maqan xuquuq, waxayna uga maqan tahay dhurwaa iyo libaax hadday dhahaan. Ilaah baan kugu dhaarshay arrinka iyada wax arrinkaas iyadaa wax dhagaysan kara oo gar u qaadi kara ma jiraan, waa maya. Laakiin adiga hawiya tahay odagaaga waa liita, adiga hawiya tahay odagaaga waa 1500, adiga hawiya tahay gabadhaadu waa hurdaysa, adiga hawiya tahay habartaadu waa macno male, adiga hawiya tahay dhalinyaradaadu waa reebaadiye, adiga hawiya tahay guulwadeynta heesaha taqaanaa, adiga hawiya tahay dictatorkaad u kaalmaysaa, adiga hawiya tahay maqaam malihid, adiga hawiya tahay maqaam malihid, adiga hawiya tahay xuquuq malihid, adiga hawiya tahay gal murug ilaa Muqdisho ilaa Kismaayo dhexdiisa degtaa.
قيبنا شبابا كودي لا قيبنا عاشورا لقا غادا قيبنا دتكا ولا لا يا كرامه ملي شرف كا لقا داما كو مدخدا نين كاستو هويا شرف كا لقا داما غن عشر كاستو هويا شرف كا لقا داما غن عشر كاستو هويا وحو فيرسنايي وحو فيرسنايي نين اسغا اي صاحبيين او هدي الهي كوري قرابيين او وباهن 20,000 دولار uga baahan ma siinayo farmaajo 500 ku siinaya maanta madaxda ganacsatada hawiye hadduu dani soo wuxu dani ninka la leeyahay Puntland joogo oo uu yaado 1,500,000 hadda isugu keeso dara laba saacadood isugu daraya Xasan Sheekh ma siinayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma siinayaan Sheekh Shariif ma siinayaan nin kale hawiye ma siinayaan nin xanuunsan ma siinayaan nin hawiye oo caqli ma siinayaan nin odayaal hawiye nabadoona ma siinayaan sida awgeed walaalayaal hawiyow waxaa idinka qaldan oday hawiyaa oo aad maal gashataan oo aad boqol dollar 20,000 dollar intay isku dartaan bishii aad 500 dollar siisaan qolo kasta waa awooday maxaa u samay weyseen oday hebel waa la gatay maxaad siisay oday hebel waa la gatay maxaad siisay oday hebel waa la gatay maxaad siisay walaalayaal hantida lagu dhowraayo waxay la mid tahay dhurwaa iyo haram cas iyo shabeel iyo libaax oo yiri waraabe oo yiri damer farow iyo loogisi iyo ari iyo geel iyo maartay lo iyo haddii ilaahay ku run yahay sagaaro ayaan hanti celis ku samaynayna hawiye hanti celis ku haray waa maxay dhaqaalihii waa laga qaaday dadkii kale dhulkooda waa qaateen soomaaliya waxay wada lahaayeen oo dhan hawiye laga hayaa deegaanka hawiye laga hayaa soomaaliya waxay wada lahaayeen dekad waxaa laga hayaa muqdisho cadalo looma ogola cilmicaan looma ogola hubyo looma ogola oday caqlile looma ogola mid fahamle looma ogola waxaan balayaa baneh maantay aniga ma ogi marayaa mise waa run ma ogi yiriisu waa wuxuu yidhi maqaamka gobolka Baadir ha la sameeyo haddii warkaas uu run yahay war kale waay laakiin waxaan u maleeyaa yiriisu ama xilka laga qaadi rabaa haddii ninka qof walba marka xilka laga qaadi rabaa hawiya uu dhaha kala qaado oo uu yiraa taariikh ka tag horta yiriisu waa haddii xilka laga qaado xataa aniga waxaan ku leeyahay garabkaaga la hagalo wax fiican ka tagtay ataxiyaadkii aad ku dhuustay kulina ataxiyaadki ku dhuusan dhihi karaa saacaddii ugu dambeysa waxaa tiri maqaamka gobolka Banaadir gobolka Banaadir oo maqaam yeesha oo hawiye maahay xataa hal jufa hawiye la siiyo xataa murashada la wada siiyo xataa abgaal la wada siiyo ayaa ka macno badan sida hadda uu maanta yahay sidaa awgeed walaalayaal meel aan u baxsano male qofka hawiyeho maanta meel u baxsada male meel uu ku madax bannaan yahay male meel uu xor ku yahay male qofka hawiyeho maanta waa ku indhilaa yahay meel kasta wasiirka arrimaha gudaha Puntland waa laga diiday maxaa yeelay deegaankaas waa degan ma jirtayn leeyihiin wasiirka arrimaha dibadda looga yeelay magaalada Muqdisho taliyaha ciidanka booliska qaranka Soomaaliyeed iyo wasiirka arrimaha dibadda qaranka Soomaaliyeed wuxuu noqday reer Puntland qabiil uu noqday wasiirka arrimaha gudaha qaranka Soomaaliyeedna qabiil uu noqday waa dhaaf waayey galmudug waka iska soo galka weyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame laakiin Muqdisho waxaa ku dhibaataynaya taliyaha ciidanka qaranka booliska Soomaaliyeed waa nin majarteena sida uu ninka hawiye boosaaso waxba uusan uga goynin ayaa waxaa la rabay ninka majarteena inuusan Muqdisho waxba uga goynin ma aqaano caqliga dadka meesha uga galay waan aaminsanahay dhibaatadan haysta inay tahay dad badan oo aniga igu aragti ahaa inay dhinteen dad badan oo aniga igu aragti ahaa inay waddan ka tageen dad badan oo aniga igu aragti ah inay meelo kale joogaan dad badan oo aniga igu aragti ah inay barales yihiin dad badan oo aniga igu aragti ah inay lugaha la yihiin sidaa awgeed waxaan rabaa laakiin raggu waa dhashay rag ma dhalan miya raggu waxbay bartaan rag waxma baran miya raggu waa fikiraane asaagiin muwaydan ku xisaabtamayn sidaa awgeed walaalayaal kalluunkii toonnaha Soomaaliyeed ayaa xisaab la'aanshiina lagu sii baarlamaan lama marsin hantida lasoo celinayo hantidiin ba'day hantida lasoo celinayo hawiyow waa tuma hantida lasoo celinayo hawiyow waa tuma kalluunkii toonnaha Soomaaliyeed dhaxalka Soomaaliyeed Soomaalida maarta waxay wada lahayd Soomaaliya waxay maartay ay ku faanaysay ayaa China la yiri free u gala baarlamaan Soomaaliyeed lama marsin guriga farmaajo lagu siiyay dictator sida awgeed walaalayaal Kismaayo dhulkii dowladda Mareykanka dhistay gaalka ay dhulkii dowladda ma jirteen aan dhistay dhulkii dowladda Hargeysana isaga dhistay buulaha iyo luuqna Mareykanka dhistay dhulkii dowladda Cabud waa Mareykanka dhistay dhulka dowladda ee hawiye oo Muqdisho ka degana kaliya maxaa dhul Soomaaliyeed ka dhigay
dhulka hawiya uu ka degan yahay muqdisho keliya maxaa hanti soomaaliyeed ka dhigi. Waxaan kuu sheegayaa qofka doqonka maalin kasta waa la weeraraa, halkaasaa lagu dhegay hawiye. Iiday dhuuntayda gacanta laba gacmood waaweyn uu hawiye u leeyahay, laba gacmood murqaha waaweyn uu leeyahay, nin caataa halkaas ku dhegan oo farmaajicidiisa halkaas uu ku dhegan. Iiday gacantayda, iiday dhuuntayda, iiday dhuuntayda hawiye leeyahay. Hawiye meesha la isku haysto waa dhuuntaada, gacanta kor u qaaday adiga dhuunta ku dhegay, waxaa tiraahdaa war iidaa dhuunta dhe ma dhahaysid, maadaama aadhihi weysay waa lagu gudilay, waa lagu canshuuray, waa lagu xaqiray, maqaamaa lagu diiday, nololaa lagu diiday, odayaa lagu diiday, fikiraa lagu diiday, xurimaa lagu diiday, beenaa lagugu soo galay, waad u heystay. Odagaagiyaa dulli noqday, odagaagiyaa dulli noqday, odagaagaa dulli noqday, odagaagaa raqiis noqday, odagaaga 1500 noqday. Odayaal fiican baa jira oo la samayn karo oo kaabanka loo xoodi karo. Diyaar uma tihiin idinka hawiyaa inaad bishii $10 isugu dartaa? $5 haddii hawiya isku daro waxaa la samayn karaa 30 oday oo hawiyaa oo free ah, oo aan iibsamaynin, oo karaamo leh, oo brestiij leh, oo maslaxada dadka u istaagta ayaa la heli karaa. Laakiin $5 hawiya ma ogola, $5 ma ogola. Way isku mashquulsan yihiin, abgaal ayaka isku mashquulsan, habalgir ayada isku mashquulsan, shiqaal ayada isku mashquulsan, xawaadla asaga isku mashquulsan. Mursada madaxa looga fadhiistay, madaxa looga fadhiistay, geed dhuusayaa madaxweynaha aan ka socda hawle. Haddaad madaxweynaha ka socotid kursiga hawiyaan rabaa, aw kursiga hawiye aniga caawa hawiyaan ahay, ciidan u dacwooda maaqa, ma farmaajaan u dacwooda ilaa kursi ima haye, ma wasiir cawadan u dacwooda ilaa kursi ima haye, sabriye miyaan u dacwooda ilaa wasiirba maahane. Hawiye bisu wasiir u yahay galmo. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa waxay la mid tahay hantida la dhowraayo oo farmaajiga qeyrin ay sheegayaan, iyadoo uu yidhi maaragtay dhuwa iyo libax ay dhaheen dameer farow ayaan hanti kasoo celinayna. Dameer farow hanti dhuwa iyo libax kuma maqna. Dameer farow dhuwa xoolo kama qabo. Dameer farow shabeel xoolo kama qabo. Hawiye waa dameer farow iyo la ogisi ugaar waaye. Xisaab la'aanay u dhintaan, waxa laga qaada lama xisaabo, canshuurtooda ma xisaabna. Sidaa awgeed walaalayaal, hantida soomaaliyeed waxaa u weynaa dekedaha, waa la kala qaatay. Hantida soomaaliyeed waxaa u weynaa gobollada, waa la kala qaatay. Hantida soomaaliyeed waxaa u weynaa hubkii, waa la kala qaatay. Hantida soomaaliyeed waxaa u weynaa dhulkii iyo webigii, waa la kala qaatay. Hantida soomaaliyeed intuu badan maanta shabaab haysta. Sidaa awgeed walaalayaal, hawiye wax ku haray male ee farmaajo waa mayd garaacayaa. Meesha isdhigteen baan laydinku gowracayaa. Lax walbaahu shilalkay isdhigteen lagu gowracaa. Hawiye wuxuu isdhigay geed cidlaah ayuu isdhigay, farmaajo aana ku gowracayaa. Markaasuu maalin kasta cadcadaynayaa, markaasuu maaragtay maalin kasta dhibaataynayaa. Waa silent killer. Hal arrin waa idinkaga farxinayaa walaalayaal, hal arrin waa idinkaga farxinayaa. Horta dowladdii Itoobiya la dhihi jiray afkay isla gashay, Soomaaliya dal Ilaahay jecel yahay waaye, Itoobiya Ilaahay qoorta isu geliyey, Oromadiya qoorta isugu jirta, Tigreeya qoorta la sii gashay, Amxaaradiya qoorta la sii gashay, Soomaalida qoorta la sii gashay. Waa isku taagantay Ilaahay saasuu ka dhigay. Ilaahay dad uu jecel yahay waaye Soomaalida, laakiin Ilaahay inay ku shukriya ayay kaa laga rabaa. Alxamdulilaahi, alxamdulilaahi, alxamdulilaahi ay dhahaan. Cadowgii carabta iyo cadowgii Itoobiya iyo cadowgii maarata Israa'iil oo isu kaashay dadka Soomaaliyeed, Ilaahay waajabiyey Itoobiya qoortay iskula jirtaa maanta. Wixii dadka baydhabo loo laayay maanta jawaabay u baahantay maaragtay. Dadkii reer baydhabo wixii loo laayay maanta jawaabay u baahantay maaragtay. Dadka bini aadanka waa la dhibaatay karaa, laakiin dhibaatadeeda way imaanaysaa. Hal jazaau lixsaan ila lixsaan, Ilaahay baa jooga ixsaan ixsaan ku bedela. Ninkii dhibaato geysana maarata dhibaateeya. Man acaana daaliman sulida caleyh walaa yaxiiqu magrasayi ilaa biahlih. Sidaa awgood walaalayaal, farmaajo dictator waaye. Farmaajo ma marin toonihii Soomaaliyeed, ma uusan marin baarlamaanka Soomaaliyeed. Waa hantidii Soomaaliyeed ay wada laheyd, hantidii Soomaaliya ay wada laheyd waaye. Xalane waa hantidii Soomaaliya ay wada laheyd. Balidoogle waa hantidii Soomaaliya ay wada laheyd. Boosaaso waa hantidii Soomaaliya ay wada laheyd. Berbera waa hantidii Soomaaliya ay wada laheyd. Kismaayo waa hantidii Soomaaliya ay wada laheyd. Soomaaliya wixeedu waa kala yeelatay, federaal ay noqotay, cid walba wixeedu waa yeelatay. Laakiin walaalayaal, cidda waxba aan lahayn, cidda xisaabta aan lahayn, cidda qiimaha aan lahayn, cidda ugaarta ah, cidda aan loo naxaynin waa jaalle hawiye. Warwarkaas aniga aan fahmay, hawiye ma fahmi waayey, adduunkaa joogtay ma fahmi weysay, gabarey ma fahmi weysay, wiilow ma fahmi weysay, odayow ma fahmi weysay. Waa fahamtaani maxaa isuna taraysa?
waa fahamtay maxaa isu dhetereysa sidaa awgeed walaalayaal 84 inay ahayd ayaan u maleeyaa anigoo jablow sigaar ah ayaan waxaan arkay ninkii la dhihi jiray maaragtay cabdiraxmaan jaamac bare oo siyaad bareel maadaan ahayeen ayaa wuxuu yidhi raashinka soomaaliyeed waa la raqiisinayaa saacaddan wixii laga bilaabo kiilada baastada haddii $1 ahayd nus dollar baa laga dhigay hadduu baasta ma keenin baastana ma samayn kiilada burka ahayd hadday ahayd maaragtay $1 nus dollar baa laga dhigay hadda burna ma keenin warshada burna ma samayn cadka hilibka oo ariga hadduu ahaa maaragtay nus dollar waxaa laga dhigay 25 senti cadka galaaska caanaha waxaa laga dhigay maaragtay hadduu ahaa shilin hadduu ahaa nus shilinaa laga dhigay caana ma keenin hilib ma keenin baasta ma keenin bur ma keenin laakiin wax walba kala barow ka dhigay aniga walaweynaan joogay horta maqaayadihii anigu jablow sigaar aha maqaayadaha hortaagnaa jiray oo baydhabo maqaayadaha dadka safarka loo aaday maqaayadii horta cadka hilibka afar xabay ka dhigtay afar gabal waa yaryaraysay wax hal marna laqay ka dhigeen kow caanihii sokortay ka daayeen haafna waa ka dhigeen waxayn dhaheen nus dollar waay baastada ninkii gadayay waa xaraystay baastadiisi waa qarsaday kii dukaanka baastaystay kii sokor haystana waa xaraystay kadaraa loo bixiyey sidaa awgeed walaalayaal nimanka maamul ma yaqaanaan dictator maamul ma yaqaan dictator cadaalad ma yaqaano dictator wax dictator nin iska dhiciya bisow yaqaanaa dictator somalilan inay go-dow sabab u ahaa dictatorka farmaajaahuna dictatorkii siyaad barraha somalilan inay go-dow sabab u ahaa dictatorka farmaajaana somalilan in la aqoonsado sabab u noqday in la aqoonsado farmaajaa sabab u noqday inay go-dana siyaad barraha sabab u ahaa waxa intii ka horreysay soomaaliya oo madaxda ay soo maraysay oo xasan shiib uu madaxweynaha ka noqonayay oo sheekh shariif uu madaxweynaha ka noqonayay oo cabdullaahi yuusuf uu madaxweynaha ka noqonayay oo sheekh shariif uu baaki cabdiqaasin uu madaxweynaha ka noqonayay oo jabhaduhu ay jireen soomaalilan cid aqoonsato maysa haysan laakiin dowladdii siyaad barrana way goosatay dhibaatada uu ku sameeyey farmaajo dhibaatada uu ku sameeyey dictatorkana aqoonsiga ku heshay oo waa kaa safiirka ingiriisku tegayo sidaa awgeed walaalayaal haddii dhurwaa iyo libaax ay ugaaro xoolo ka qabto farmaajana muqdisho ree muqdisho ayuu hanti ka goobayaa doqonay dabkaaba doqonay dabkaaba waxaan in badan idiin sheegaya qeyb ka mid ah haysaan war farmaajo waa dictator kalluunkii toonnihii soomaaliyeed ayuu filii ku bixiyey qaata jayno qaata 38 shirkadood qaata gala badda xisaab celin male hanti dhowris male waa hantidii soomaaliya ay wada lahayd hantidii soomaaliya ay lahaydoo nooleed ninkii bixiyey ma mid dhimato u keenayaa hantida soomaaliyeed ma hormuud baa hantida soomaaliyeed ma inta hawiya haystaa hantida soomaaliyeed ma muqdishaa dadka soomaaliyeed ma reer muqdishaa madaxweynaha reer muqdisho waa madaxweyne farmaajo dictatorka reer muqdisho waa madaxweyne farmaajo meesha friiga lagu yahay waa muqdisho dadka baabaay waa hawiye xisaabtaas iyadaa saan u fasira maba aqaanba saan uga hadla maba aqaanba saan idin fahamsiye maba aqaanba innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun ilaahw rabbiga hawiye wax fahamsiye ilaahw soomaalida kale wuxuu waa fahamtay hawiyi wax fahamsii ilaahw soomaalida kale wuxuu waa fahamtay hawiyi wax fahamsii ilaahw soomaalida kale wuxuu waa fahamtay hawiyi wax fahamsii ilaahw hawiye sida hadda uu yahay si ka fiican u samee ilaahw rabbi raxmaanow puntland siday wax u fahmeen hawiyi wax u fahamsii ilaahw sida soomaalilan wax u fahmeen hawiyi wax u fahamsii hawiye toos in loogu duceeyo waaye war hawiyi qabiilka barta oo qabiilka laydinku dhibay qabiilka fahma oo hor xaqiina u istaaga stand up for your right stand up for your right inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun